ولكن ايانو دمانينا تراري هاوين دفاعينا نفتي ديق عسكري كان سيدا اسحلقان كا وقوحنا يا قوبها تاريخي يا دالكا حولو قونيو كومقاتو مركا لقرر يا بحقوق ديسا عسكري نمو وقوري جيسا يعيدا نمديسا وقود عصدو لكن تدوبات كحريادة اوقيد إساقا إيو بداليال كلاي أو قران كولي هاي كان مدع إذا مدع سلوبتا صوماليات وحي سوتاقين سيدي أيو سوعلين لهايين بداعدة تالوين كقران كا إيو قوبها كلاي ودن كينا تاريخي غاوة سلو ما موسو مالميهي قبنما أدرر كا قاسياجي صوماليات هاي دل كينا كوحوريين حلق أو الشغادة هيك كان كدقا عدنا سيفل انترين دل كي عدنا وقت أن كوب بحي أم أسكو حلقان يا بحكو سينا لا شكر على واجبة ودل كاقوية aba askari dalkaaga way muwaadin aad laajimatiid mar waa askari iyo daljir dadkiisa ka hortaagan argagixisada marna waa farshaxmiiste oo qalab qaatay qurxinta taalooyinka qaranka oo maalmaha xurriyad waa sarkaalka u xilsaaran amaanka iyo bilicda taalada dhagax tuur ee magaalada Muqdisho saacadaha heeganka ee har iyo habeenka marka uu dhameysto halkii uu nasan lahaa waxa uu si isxilqaan ah ugu qalab qaataa qurxinta xarumaha danta guud aniga sarkaalka tirsan ciidankaas dhigta Soomaaliyeed ah haddana taalada oo dhagax tuur amni ahaan gacanta ku hayo saas tahay aqoonteeda farshaxan waa ee qurxin ifan xilliga aw shaqada heeganka aan ka degaa haddana si filantirina dalkay haddana waqti aan ku bixiyo aan isku xilqaan dalka in howl wax lagu diro wax macquul ma hadan maalmaha xurriyadda in lagu sheego waxas qaba lagu dhaho aab xaraam xilliga corona hadda uu dhacay waa shiina waa aragtay isbitaal hal maalin lagu dhis oo 10 milyan oo qof caafimaad wax lagu qaba karo maxaa dad ay ka go'antaa in ay wax qabtaan waa laakiin anaga bulshadeena waxaan leenahay madaxda maxay dowladu ay wax u dhisweysa dowladu maxay saas wax u yeelaysa iyo macna waxyaabaha macna lehna oo ay waqti ku beena TikTok balaay wax waqti lagu lumina laakiin dalkiisa inuu hal daqiiqo ku bixiyo marow inuu wax dhiso marow inuu wax qabto marow xidig la asluub Daawud Cabdi Salaad oo ka mid ah madaalayaasha qaranka ee sida isxilqaanka ugu adeegaya dalkooda wuxuu si dhab ah u rumaysan yahay in si iska wax u qabsada dalka lagu dhisi karo horanjigi waxa gobolka naga saacid saasata anaga team shan qof ka koobanana oo asluub saddex qof asluub ee kerta laba qof la shee dhalinyarada oo Soomaaliyeed hal daqiiqo hadduu ku bixiyo waddankiis wax qabad leh oo ku bixiyo bulshada dhan la isku tagto wax badanaa la qaba kara wasaarada badanaa la iskara wadalka oo dhan la iskara dhalinyarada kuwada aaminsan in aan dalka shaqo laga heli karin ayuu ku dhiirigelinayaa inay xirfado abuurtaan si isxilqaanana dalkooda ugu shaqeeyaan halkii ay dooyo iyo dheefadhiga ugu timaada sugi lahaayeen haddii aad leedahay shaqo ma leh dadada waa cibnayn baagmuun tahay shaqo ma leh shaqo waa buuxda laakiin ma rabi shaqada dalkiisa inuu wax hal daqiiqo ku bixiyo ma rabi shaqo interest uu raadina shaqada adaa abuuro kara adaana sameyn kara adaan qaba kara maxamed tarsan warbaahinta qaranka muqdisho